ciidamadu iyo xeeradanta ciidamadu maxay u sameysan yihiin su'aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa waxay u sameysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada u leeyahay mariyaan dadka shacabkaana xurmada u leeyahay ay mariyaan ciidankeena ay ka mid tahay intay dad madax qofkii madaxa qaadaba in xabada lagaga duulay ciirif feyn 40 kilometer loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas la dhacay oo meedkiisa la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halka ku duulay ugu maalin walba xukuumadda iyo booliisku ay adeegsanayaan rasaas nool nool kuna dilayaan dabeedna arrinkaas aan ciidana waxba ka qabanayn lagana garaabaynin runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hogaysan oo RRU-dahay ka baxeen degmada ciirif weyn waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya miyigoodana jooga halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay booliis weerarin dagaal soo qaadin cidna aanay la dagaalamaynin iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogana intii loo yimi la bacsaday rasaasna la dhacay kuu dambeeyana uu shalay ku dhintay ilaahay u naxariistee abokor cumar cali ayuu ahaa waxaa ka horreeyay afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay ceeryaan darar weyne cilif weyn iyo kaa u dambeeyay shalato lagu dilay magaalada la yihahdo qalloocato waxaanu dowladda ka sugaynaa waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa waxna aanay ka soo baxaynin baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa isaga ayaa hubaysnaa isaga ayaanu soo weeraray ninka lagaga duulay ciirif feyn 40 kilomiter loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meedkiisii la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halkaa ku duulay ugu tagay ayaanu qabnayn inay gardarrada leeyihiin baadhitaankooduna wax qallaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayeena filimaayo waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhaahdeen annaga ayaa dilay laakiin annagu saaka waxaanu u taagannahay cadaalad baanu ka doonaynaa cid waxaanu dowladda ka sugaynaa waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa waxna aanay ka soo baxaynin baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa isaga ayaa hubaysnaa isaga ayaanu soo weeraray war ninka lagaga duulay ciirif feyn 40 kilomiter loogu tagay gurigiisa isagoo jooga la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meedkiisii la soo qaaday ninkaas ayaa gardarre sameeyay mise ciidamada halkaa ku duulay ugu tagay ayaanu qabnayn inay gardarrada leeyihiin baadhitaankooduna wax qallaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayeena filimaayo waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhaahdeen annaga ayaa dilay waxaan maraynaa ku dhowaad 10 qof wax dhintay iyo wax dhaawacmayba oo baal marsan labadii booleed markii hore arrintu aan istilayay ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen war ciidan xabaddii uu taagaba qofku dhufanaya anuu ma garan karo ciidankeena ay ka mid tahay intay dee madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madax laga ma garan karo halkana lagu laayay laascoonood baa lagu laayay burcaa lagu laayay waxa weeyaan war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay ma inuu dadka laayo uun muxuu kaga duwan yahay adarkii waxa la odhan jiray koofeed astii uu haysan jiray maslax maxamed siyaad barre ma garan karay wuxuu kaga duwan yahay muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta isaaqi halkan joogi jiray ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhammi waa gef waana badheedh waa wax ay xukuumaddu kula socoto waxaanu rabnaa waan soo jeedinayaa waan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubi aanay soo bixin ay hadlaan waa ka soo baxaan garadag waa ka soo baxaan fadhigaab waa ka soo baxaan dar weyne waa ka soo baxaan ceeryaan waa ka soo baxaan ceergaabo oo ciilaf weyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay oo aanuna xildhibaanadiisii nahayna waxaan filayaa inay arrinka halkoodii ka istaagaan oo soo qabtaan ciddii ugu dambeysay gacanta geysatay hawsha inaanu halkeedii iyo nabaddeenna aynu inagu waayo cid kaleo aynu maanta nabaddeenna ku hadlaynaa ma jirto cid kale oo aynu nabaddeenna uga martin noqonaa ma jirto waxaan qabaa inaynu isugu nimaadno xildhibaanadeenna gaar ahaan xildhibaanada gobolka sanaag cuqaasheenna waayeelkeenna inaynu arrinkaana isaga nimaadno wixii inaga qaldamayna aynu dib u saxno ayaan iyadana soo jeedinayaa waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa xukuumadda waxa looga baahan yahay
إني سوق بتو عدي دلال كاس جيستي وأي بارتان مريسو قرصورك عيد مضو أي حرارنت عيد مضو محيوس ميسينهين سواش أو بحرين ليس ودي واتا وحيوس ميسينهين إني عيدا كنا حق سي حرمة أولى يا مريان دتك الشعب كنا حرمة أولى يا مريان قرصورك عيدنكو واحد شرتي ما عنده واحد دقيس تجر مقل كسر سن دعود نين كورنيلا وعينك سردون كقرن كا الله هو هايستو لا لا عشوا تليفون كقبل وعي أو محكمة الله هو صار والله هو حكمي وحنين شيء جاية ثار عراق با أحد الصحابة بقول تجي طب هذا نوح لاين صحابة وين وكبار صحابة كم رجيو جوا وينايا طب هذا نوح ويدين إنه ابن عباس أبا فليا وحي ويدين دوسيغا هدي ان دلو كفار جود مليغولي وعكويري ما اسالكم عن الصغيرة واركبكم عن الكريمتي ما ها يقوي ديني سان وحير دم بوين او سمين سان وارقرصور كغران كايا عسكري ديشبلين او كورنيل ركتة سراكيشة ديشبلين لا عشو عمسد عشو لو قوحي لا محكمة دا كل حكومة محو واركي واي عيدا مدان داد كان لاينا يمحو شاقوا شغله قرصورك قرن كهيا قرصورك عيدا كهيا محيتا شغله حرانت قرن كهيا سامحيتا وحن يجينا وش يجينا أو إنه وش يجينا قرصورك يحرانت عيدا مضى إنه يواجب كذا جوتان إنه يقرن كان شغله يحر سارين هيا إنه يسوء أركان إنه يليين مدح برنادي قرصور ليهين